inaan ka soo qayb galno xafladan ay noo sameeyeen dahabshiil group ay u hoggaaminayo Saciid Maxamed Saciid iyo Xasan iyo tiimka la shaqeeya dahabshiil. Runtii maanta xafladan ay tahay xaflad taariikhi ah in la halkan laga dhiso maanta ama laga bilaabo sarta ugu dheer Soomaaliya uguna macno weyn. Waxaan ognahay Soomaaliya marka la fiirinayo caasimadda Muqdisho waxaa ku taala dhismo yaroo badda saaran oo calaamad ah oo aan malayn cumaaniyiintu ay dhiseen, taasaa xamar calaamad u ah. Marka waxaan rajaynaynaa 25 daba kadib calaamaddu inay isbedeli doonto sida hore loo sheegay, oo yacni ilaa lagu tartamo sarta ugu dheer madba mar ay qaadato. Laakiin hadda waxaa isleena taariikh ugu horeysa waxaa qaadan doonaa sarta dahab taawar la yidhaahdo ayaa qaadan doona saasan sida insha allahu tacaala. Inaan goobjoog u ahaano dahfurka sarta ugu dheer magaalada Muqdisho ee caasimadda ah oo ka kooban sida la idin sharxay 25 dabaq oo iskugu jiraan goobo ganacsi, xafiisyo iyo meelo deegaan. Ka wasaarad ahaan, maadaama casuumadda ay noo fidiyeen dahabshiil, ka wasaarad ahaan waxay ogaayeen hawsheenna, annaguna waxaan ku bogaadinaynaa oo aan ku dhiirigelinaynaa sida ay ugu dhiiradeen iyo sawirka quruxda badan ay ka bixiyeen caasimadda, kaas oo markii hore la dhihi jiray meel aan la maalgashan karin waay. Runtii sharaf ay noo tahay haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga warshadaha inaan maanta idinka la soo qayb galno, isla markaana aan idinkugu hambalyeyno munaasabadan lagu daahfurayo dahab taawar. Waan idin leeyahay mabruuq, waxaad noqoteen shirkaddii ugu horreysay garata sida Bakaa iyo dadkii ugu horreeyba halkan ay ka sheegeen inay waddankooda inay maal gashtaan. Runtii Saciid sida uu sheegay siiriga ama frimbiga waxaba waa loo yeeriyo oo waxaa la yidhi waa la tartamaya. Marka insha allah aniga ganacsatada kale ee aad ku dhiirinaysaan inay idinla tartamaan wixii eray idinka u sheegay oo waxaad tidhaahdeen waxaan diyaar u nahay tartanka in nagala soo qayb galo. Laakiin aniga waxaan ku darsanaa oo keliya idinka idinku dhiirinaya ganacsadaas locally waxaa ka badnaan doonta insha allah dadka kaloo dibadaha iyaguna ku dhiiran doono waxaa ha noqdaan shirkado ama dowlado raba inay markaa inay tartanka ka soo qayb galaan oo maalgashigaas ay waddanka ku sameeyaan. Marka idinkuna inaad diyaar u sii noqotaan waxa weye markay tartanka markaad aragta hadda idinkaa sitee lidanka sii wata insha allah inuusan halka aysan ku ekaan fikirkaas iyo maalgashigaaso halkaas aad ka sii wadaan. Marka hambalya adin leeyahay horta arrintan maanta arrin sahlan maaha. Dadka Soomaaliyeed waxay u tahay calaamad aada iyo aada iyo aada u dhiirigelinaysa in maanta waddankeen wax weyn iska bedeleen. Waa aragtaan marka la sawirayo sawirada waddanka la googlegareen waxay noo soo baxa, waa taqaan dhammaanti. Maanta wixii ka dambeeya haddii aan la idmo calaamadan ayaa qaadan doonta koobka oo maanta dadka Soomaaliyeed tusaale u noqon doonta, dhiirigelin doonta maalgashiga iyo horumarka waddanka gaaray. Ka dowlad ahaan marka waxay la tahay waxaanala gudbaynaa u fududayno ganacsatada Soomaaliyeed siday ugu dhiiran lahaayeen oo la tartami lahaayeen u garab istaagi lahaayeen shirkadahena sida dahabshiil shirkadaha kale waddanka Soomaaliyeed aan leena. Maxaa lana ka rabaa marka gudoomiyaha gobolku waxaan maleynaa waa laga joogay dad baa ka jooga halkan sidaan ugu fududaan lahayn haddaan noqon lahayd deegaan aan siino ku habboon in laga fuliyo mashaariicdan oo kale, cashuuraha, arrimaha lagu dhiirigelinayo maalgashi lagu soo jiidanayo si ay ugu dhiiradaan hantidoodana waddanka u geliyaan. Rugta ganacsigu wax badan ma arrintaa ka shaqeysa, laakiin waxaan u baahanahay inaan action u bedelo, tallaabooyin qaadno. Dahabshiil maadaama ay tahay shirkadda ugu horreysay arrintan ku dhaqaaqday in abaalmarin lagu siiyo sidii ay arrintan usii xoojin lahayd kuwa kalena u dhisi lahayd. Marka aanu ku dheeraanayn aad iyo aadan ku mahadnaqaya reer dahabshiil, maaha wixii ugu horreeya hore u bilowdeen waa ognahay taariikhda 80-tanadii xawaaladan waddanka jira dadka Soomaalidu dhibaatooyin ku dhaceen aad bilowdeen xawaaladda ugu horreysay. Saasaan rabnaa insha allah kuwa kalena oo bilowdaan waa idin mahadnaqaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkan ay dahabshiil group soo bandhigeen ee ah inay dhismihii ugu dheeraa dalka ka dhisaan waa dhambaal cad oo la hadlaya Soomaalida iyo ajaanibta danaysa Soomaaliyaba. Waa tilmaan iyo astaan muujinaysa horta dalkii inuu soo kabtay. Marka hilada u horeysa horta waxay u gelayaan dowladnimada Soomaaliyeed,
World Bank iyo IMF iyo hawlaha beela uu ka sheekeeyay waa aragteeno sida loo rabo dalka in investment ballaran lagu soo jiido deedal dadkiisa ay maal gashan waan cid kale ku soo dhirin mayso marka horta waxay dawladnimadiina waad u heelisteen dadkiina waad u heelisteen kaas waan idinku bogaadinayaa dahabshiil in badan bay ahayd dunta isku xidha Soomaalida anigu waxaan xasuustaa bariyaha aan Aasiya ku noolaa meel Hindiya la yiraahdo waan arday ka ahaa iyo aniga iyo ehelada farta qaaradood kala joognay iyada isku kaay xidhi jirtay bariyaha qaar xataa dowladlaana ay jirtay oo adeeg iyo service ka Soomaaliyeed isu keenaysay dad aan is arag oo aan fursad ay isku arkaan bay isu helin oo qaarada ku kala nool bay isku xidhaysay qof arday qof shaqeysanay qof waalid qof la daryeelay marka maanta hadii dhanki dhismahana ay si weyn ugu soo biireen waxaan u maleynayaa qurbajoog fara badan bay horta dalka ku soo xiri doonaan sida la sheegay abaarmadii ka dhistay meesha la yiraahdo Turkiga meelaha waxaan ku soo ururinayaa anigu dawladdana waajib ba saaran dahabshiil iyo bahada kale lamidana waajib ba saaran baac mushtariguna waa dhidibada lagu taagan yahay dahabshiilna hormuud bay ka tahay bahda Soomaalida ay ku dhisnayd waanu bogaadinaynaa in maanta Muqdisho aan u joogno iyada oo la daah furaayo mashruuca dhismaha dahab tower oo ah mashruuc qaran oo wax weyn ku soo kordhinayo bilicda caasimadda Muqdisho wax weyn ka bedelayo muuqaalka maskaxeed ee dalka Soomaaliya laga qabay waxaan maanta xafladan u joognaa dhirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliyeed ee wadaniga ah oo ah tiirka dhaqaalaha qaranka iyo halbowlaha waraabiya horumarka bulshada waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa uguna hambalyeynayaa bahda dahabshiil group oo muujisay dhabar adeeg iyo adkaysi weyn si ay uga mira dhaliyaan hankooda ganacsi una soo kordhiyaan mar walba adeegyo ganacsi oo macno iyo muunad sare u leh dalka Soomaaliya Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Assalaamu Alaykum dear ministers and distinguished guests welcome to the Kala Hotel I am sorry I am going to speak in English we have been here almost 8 years and making investment in Somalia and now we have seen that there is many improvements in Somalia right now and we are really happy to see such a kind of good project here by the Dahabshiil group and as we always say that we should keep investing in Somalia we believe in Somalia and we keep investing in Somalia and we are requesting the same thing to this valuable guest here to make more investment in Somalia as they stated before don't go to Turkey and buy apartments from Ankara or Istanbul you can come and buy a very beautiful place in here so let's stick together and let's work together inshallah we may succeed all together in here and thank you so much again for a lovely project and thank you all of you thank you doona biidnillaah alkariim annaguna waxaan balan qaadayna ka maamul ahaan inaan soo dhaweyno gacan furan ku soo dhaweyno la fududeyno wax alla wixii nooga aadan suuragelinta hawlahaas iyaga waxaan rabaa inay halkan soo aadaan oo ay dalkooda aaminaan kuna kalsoonaadaan isla markaas si taas loo gaarana mujtamac Soomaaliyeed oo aamino inuu amniga isagu leeyahay oo amniga qof kasta uu qaato kaalinta uga aada taas ayaa rabaa iyadana inaan ku dhiirigeliyo bulshada anigu war baan ka shaqeeyaa oo warkaygu baan iska wadanayaa waxaan bergan yaryareyn baa waxa la yiri maxamed siyaad barraa jeenaha tagay marka saa jeeni baa waxa mushaakilaadka dalka haysto ka waramayo waxa dadku waa misaki mawsidoon baa ku yiri dadka ugu waa misa bergana jeenuhu 800 milyan bay ahay marka suu bergana oo naga yareen oo adiga siribu deed weyn iyo 5 milyan baan 5 wuxuu umad hal daar u dhistid marka waxaan maleynayaa waa tii la sheegay bergii ma wasiito sheegay taniyo sababta tuulooyinka ah jeena 5 milyan tuulooyinka yar ee degmada district xataa ma
runtii towerka dahab tower waa new era waa cusub oo geediga iyo hayaanka qarnigan ku soo biiray dhulka Soomaaliya 1968 qoladayda reer koreedka inaan marba bilaabayno baasha oo isku daraya Soomaaliland iyo Puntland inta koreedka soo dhaban isku daraya xaggan uu laayaa oo isku daraya labadaba marka soo galaan aad baan ugu faraxsanahay aan waan runtii wax aad iyo aad u weyn taabshiil kuma cusba shaqadani wasiir jaamac baad joogo kale hadli doono wasiirka cadaalad Cabdi Qadir Cabdi Nuuro bay dhawana daarta ugu weyn dabshiil ba ka dhisan reer bay dhawo dhabi ay eegtaan garowana ta ugu weyn baa laga dhisay oo dabshiil baa la ta ugu weyn garowana xabarna waa tan hargeysana 10 magac baa u bixiyeen ta ugu weyn buu ka dhisay marka horta aad bay shirkad u dadaalaysa waxaanay muujinaysaa markaanu fasaxay iskuuladaanu miyiga tagnaa marka sanu barkada iyo waxa marka la qodayo ayaa ragga qaar ba intee faruuca saadaan bay ka yaacaan shaqada marka markaan maasha dhameystiraan waxaan oran jiray kuwii cararow bal carkaale ay caynka loo galay waxaan filayaa dahabshiil kooxda dahabshiil maanta aniga wax badan ka oran maayo sababtuna waa maxay wixii ay sameeyeen dalkani muddadii dhibaatadu ka jirtay guud ahaan waxay ahaayeen iyaga iyo ganacsatada kaleba kuwa kaalin muhiima ku leh si fiican baana loo sharaxay oo arrimihii dahabshiil ay dalkan u qabatay waa laga hadlay ma rabo inaan ku noqdo hal erey un baan odhanayaa anigu halka erey waxa weeye dahab tower oo siday inoo sharaxeen kooxda dahabshiil ah magaaladan oo hal guri ka kooban wax alliyaale wixii magaalo laga helayay ama degaan ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama security ha noqoto wax alliyaale wixii laga helayay oo dhan waa laynoo sheegay oo daartaasi waa ka koobantahay waxaa kale ay leedahay bilicda iyo quruxda magaaladan waxay noqonaysaa mid kaalin weyn ka qaadata waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa aad iyo aad ugu ducaynaya kooxda dahabshiil oo mar kastaba dalkan ama ha noqoto quruxdiisa oo daara magaalo ay ku quruxda dhista ama kaalmo ka geysta ama taageero dadka dhiban ka geysata iyada iyo intii kale ee ganacsata ah ee kaalintaa qaadata waan ku soo dhaweynayaa waa ku ammaanayaa waa ku mahadsan yihiin waxaan filayaa de khudbo dheer maanta anigu halkan uma joogo dad baako wuxuu sameeyey yacnii dad badan ayuu fursad siiyey waa laga hadlay si ballaaran baa loo faahfaahiyey waxaan leeyahay oo keliya ganacsatada kalena waa tusaale ay dahabshiil bilowday ee ha lagu daydo oo ha la sameeyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.